naga dhintay qof aad inuugu dhawaa. Markasta aan daawan jirnay inuu maaweyn jiray, aanaga dhintay ilaahay jannada aa ka waraabiyo, jannada fardusa iyadii saanay suxanay taabatay. taas sidaa waxaynu u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland, gaar ahaan qoyskii iyo asxaabtii iyo reerkii uu ka baxay. Waxaa taasidaa soo diray madaxweynaha Somaliland Muuse Bixi Cabdi. Waxaanu ka mara kacaynaa inaanay wixiisu fan oo qura aan ahayn iyo wax entertainment, laakiin inay noloshiisoo dhan inay qiimeyn ugu lahayd wacyigelintii qiimaha badneed iyo nasiin jiray. Kaalin kasta nolosha aynuga baahanay in dadka laga wacyigeliyo. ilaahay waxaan uga baryanaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo dhammaan ehelkiisii, qaraabadiisii, qoyskiisii, qaranka Soomaaliland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadashana. Waxaan uga tacsideynaynaa geerida ku timi marxuun Sooraan Ismaaciil Sugule. Ducaayuu inoo ka baahan yahay iyo inaynu saamaxno oo u ducayno. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa oo shufaca uga nahay in ilaahay uu naxariisto, dembigiisana dhaafo, wixii wanaag uu lahaana ilaahay u laalaabo. Aniga qoyskaygu ahaa ilaahay uu naxariiste nin buu ahaa wanaagga uun ka shaqeeya, nin ummadda oo dhan u simantay buu ahaa, nin ummadda wacyigeliyu ahaa. Ilaahay waxaynuuga baryaynaa jannatul firdowsa. Taariikh wanaagsan ayuu dunida kaga tegey ummadda ilaahay abuurtay ee af Soomaaliya ku hadasha, ayuu wacyigelinta iyo wanaagga ku wacdiidi jiray. Waxaa ummadda ilaahay intaa laga ka markhaati furaysay arkiisa intacsidiisa boqolaalka kun iyo malaayinka tacsiyadeynaya meel walba kasoo tacsiyadeynaya. Wuxuu ahaa nin naxariis badan, wuxuu ahaa nin masaakiinta u wanaagsan, wuxuu ahaa ilaahay weyga maraga nin salaada markasta fara. Waxaanu ka qori doonaa buug ilaahay wuxuu ka dambeysiyey walaal dhaba jawaan oo nin kasta uga taariikh badan. Runtii sidaa laga maraati kacay waxaan ogahay oo Sooraan ka soo gaaray salaada iyo siduu faro inuu fari jiray in ahlu khayra buu ahaa. Allah uu naxariisto maleh ummadda Soomaalida dhan. Oo ku tacsiyadeynaynaa gaar ahaan ummadda reer Soomaaliland, waxaan kale ku tacsiyadeynayaa qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo ehelkiisii, caruurtiisii iyo xaasaskiisii. Annaga dee abwaan qaali aan naga dhintay, ilaahay jannadii ha ku sugo. Kaalintaa waan ugu ballaanaantay. Marka waxaanu leenahay annagu ilaahay ha hoob naxariisto. Ilaahay waxaan nooga baryaynaa inuu qowlka saabidka ku sugo, inuu ka dhaafo gafafkii ka dhacay, inuu ilaahay jannadiisa firdowsa geeya baan ugu ducaynaynaa. Dadweynaha halkan jooga, shicib iyo dowladba inaynu kafaalo qaadano agoonta yaryar uu ka tegey ayaan codsanayaa. Dadweynaha halkan joogana waxaanu leenahay loo soo duceeyo, si wanaagsana loogu soo duceeyo. Inagu waxaynu taariikhdiisa ka sheekaynaynaa maanta, maaha horuu uga sheekeeyey, waa qof la wada garanayo. Ilaahay qabriga u waasiciyo, isaga maanta duci nooga baahan yahay. Ummadda Soomaaliya oo dhan meel joogta afka Soomaaliya ku hadasho dhan ka baxay Soomaaliland iyo Soomaaliya, meeshii qof Soomaali ku hadal joogaba uu ka baxay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Waa geeri inoo gaara gobol ahaan iyo magaalo ahaanba si gaara baynu dareemanaa. Wuxuu ahaa nin ehel cibaada oo markasta masaajidka lagu arko, oo markastoo ay xilliga salaada gaadho maxay tahay masaajidka u carara. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Kaaskii marxuun Sooraan oo leena ilaahay uu naxariisto. Waa Soomaaliyeedka qosan jiray. Ilaahay waxaan u leenahay jinooyinkiisa oo u qaadisa buurta uga dhigo ugu mayaabiyar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun. Allah uu naxariisto Sooraan oon maanta joogno abaashi isagii intii dhimatay ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Isagana waxaan leenahay dembigiisii hore iyo kiisii dambeba allah ha dhaafo. Intii uu ka baxayna si madiimaan, waayo dad dhan buu ka baxay iyo maxaa la yidhaha daldan si madiimaan allah ha naga siiyo. Idinkuna waxaan idinleeyahay usoo duceeyo insha allah jannatul firdowsa. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Waxaan halkan taasi uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo uu ka baxay Ibraahim Ismaaciil Sugule Sooraan. Rabbi naxariista jannaha ka waraabiyo.
إن لاي وحنا ودينا شنو كسبوا وقاعدسا إنه كعسوم إن شاء الله بالله ودعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. ما أنتوا هاي بشو تاي تضبي الله بعطنكي بش السنة لما ذكر يقبل عطك بش مي وهناك متاجنا هاي تعسدي رب سبحانه وتعالى تنادي في قصاها كورابية متكملة حال دوره دي أقوى وينا الصومالي ده أبوان صوران وحن لمان أمد الصومالي مدي الله بقصو كوب كرماية وحن لمان أمد الصومالي ده لا يهاي سمرية إيمان إلى هاي استغنى تنا في قصاها جيو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. صوران إسماعيل يقول لي إلى هاي محلنا لمان أمد الصومالي ده أردن إلى هاي محل كل هذا أو نخ كسيو أو نحرس تو شو تفردوس إلى هاي جيب الله بي. إن الله وإن إليه راجعون. وحن قصونا هاي هلك الواصيو أبوان إبراهيم إسماعيل يقول لي صوران ما قاعد يرى رنتي صوران أقوم قارئين سكول هاي وقتي كسيمان لابد يكون كوبي توكي إلا أفري توكي أيانو كود شقيني إني توبستا رواية ده أيو وحي جنتها أيو في المانتا يدوبان نين وحوي مدى صوماليات قالك وأبوها إن الله وإن الله تعالى.